aan isugu nimid bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jubbaland. Suuban maha dirir oo aan sugaynay in badan. Waa meel aan la kala lahayn, waa meel dadku ay u sinan yihiin, meelaha la goostay oo kale ma aha. Waxaan soo dhaweynaynaa annagaa Jubbaland ah, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa walaashanno madaxweynaha Jubbaland. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa salaankal iyo laab ah. Maanta halkan bulsho weynta reer Garbaharay, sida ururka dhalinyarada, ururka haweenka, aqoonyahaniinta, baahda saxaafadda, waxaan isugu nimid fanka iyo suugaanta inaan soo dhaweyno madaxweynaha naga qaaliga ah Suuban Maha Dirir, inaan soo dhaweyno. Wax badan baan u sacabtunay, meelaan wax ka soo baxaynin, wax badan baan u sacabtunay oo Jubbaland xageeda ah. Wax badan baan u sacabtunay. Maanta waxaan u sacabtumaynaa madaxweynaha Jubbaland Suuban Maha Dirir baan u sacabtumaynaa. Waana soo dhaweynaanaa, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow magaalada madaxdi labaad ee Jubbaland, ku soo dhawow dalkaagii. Waan ku sugaynay, in badan baan ku sugaynay, soo dhawow baan ku leenahay, soo dhawow. Madaxweyne Suuban Maha Dirir ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan uga mahadcelisay soo dhaweynta ay u suubiyeen, sidoo kalena waxa ay ka warbixisay xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, iyo sidoo kale in ay iyadu tahay madaxweynaha rasmiga ah ee ku yimid kalsooni shacab. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa kaad dhammaan bulshada Garbaharay, dumarka, ururka dumarka, haweenka, dhalinyarada dhammaantiin, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maanta waxaa farxad ii ah inaan imaaday xuduntii Gado oo ah Garbaharay. Waxaa mar labaad farxad ii gelinaysa inay Garbaharay tahay magaalo madaxdii labaad ee Jubbaland. Sidaa la adligeed waxaan ku faraxsanahay, oo aan farxad la soo koobi karin ay tahay in mansabkii ay lahayd Garbaharay ay la'ayd waqti badan. Maanta si anigoo ah madaxweynihii ay shacabka doorteen inaan u imaaday oon soo booqday, iyadoo aynan marnaba uusan imaanin madaxweynihii hore ee fashilmay ee Jubbaland. Midda koowaad oo u qaaska ah, Jubbaland waxay tahay in aad maanta inta lagu qabto wixii ka dambeeya bilahan soo socda, inaan dhexda u xiran doono inay noqoto Garbaharay meeshii dhigi lahayd gogashii ay ku heshiin lahaayeen dhammaan Jubbaland. Wax sax ah oo ummadda ay raali ka tahayna ay ku soo bixi lahayd. Waxaan jeclaan lahaa inaad iga gudoontaan anigoo ah madaxweynihiinnii ay shacabka dhan doorteen, inaad iga gudoontaan gogashaas oo aan ku qabanno magaalada Garbaharay. Waxaan dowladda federaalka u sheegayaa oo halkan uga codsanayaa waxay tahay, waana ku dhaliilayaa run ahaantii, waxaan dowladda federaalka ku dhaliilayaa inay dhagaysato shacabka, oo ay tahay waxa mar walba awoodda waxa iska leh shacabka, haddana waxay tahay rabitaanka shacabka in lagu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Garbaharay idinkugu imid anigoo ku socda codka shacabka Jubbaland, oo aad igu ammaanateen adinkiiyo dhammaan shacabka weynaha Jubbaland u dhashay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa waxa muuqata maantayto in aad ii codkiinnii aad hore ii siiseen aadna u taagantihiin qoraxda anigoo